ururka horseed maaqir koosti ayaa agabyo kala duwan gaarsiiyay ciidanka difaaca dawladda Puntland ee ku sugan degmada Yubi ee gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Xasan Dhagayare. Taakuladan oo badnayd maacuun, dawo iyo qalab caafimaad ayaa maanta waxa ururka maaqir koosti ay gaarsiiyeen ciidamada difaaca dawladda Puntland ee ku sugan duleedka Bari ee degmada Yubi ee gobolka Sanaag. قلب كان يدودن أي واحد نقول يان تاكرادي لبعض أورك ماخر كوستي أي جارسيان عيد مدى دفاع دورد بودلان قبل كسناج بعدين تدود مر كان هالك نميت وحنو كان هوا غير راشين أو مارتي سكي مرجسي لكن راشين بدن بس هو صعدة أو أنت هسه تنا مر كي شاء الله تعالى لو بس تحش بده وده ما نيان ما أنت إلى سبحانه وتعالى سدوا كل وحو مر كله نسور كلي إن عيد مدى جيد دور يباع نوسو جارسينه qalab tayadiisu sarreyso iyo dawo tayadiisu ay sarreyso oo dhaxalkal u ah waxna u taraya ciidamada ee taas macnaheedu ma aha ciidamadu in ay dawlaan ama macmuul aan ama ay tradition aan yihiin intaba way haystaan waa ka qayb qaadasho iyo isxilqaan ee isxilqaameen bulshadu ay ka yimaadeen ay difaacayeen horseed ma akhir koosta soo dhiibay sidoo kale dadku waa wada shaqeeyaan SSP1 alaabtan waxa weeyaan qayb ay lafteeda ay soo dhiibtay dadku waa inay isku tashadaan wadanku waxa weeye waa la soo handaday dad baa sheeganaya oo leh ingiriis baan siiyay dhulku ma aha wax go'ol lagu qaado dhulka inuu guuri ma hay sidaas aan u joognaa dadkii ilaaha baa joog waa difaacanayaan wadinka arkay ma aragtay maxaa liyaada meel walba in la iska yimid waxaan aad iyo aad aan maaragtay baaq dheer ugu diraya ciidamada jabhada Soomaaliland oo runtii dandaansi ku haysa xuduud aan lahayn waxaan oran lahaa iskaga noqda hadii se idinka noqonaa wixii ka dhaca oo caqabadaha mas'uuliyadeed idinka qaadaya waxaan hantidooda horay horseed guru waxaan hawshiina wadaa wa horseed guru mahagranayaan dhammaan waa idin hareer socdaan annana hambaliyo salaam baan idin sidnaa ciidanka gashaan dhigiyo garhayaha Puntland kuwan gardarada aqoone gedoodow sidii gadaha libaxso gurxamayayow sidii goodii habeeso galgalanayow kuwii garda rayista gododka ka soo gurow kuwii garda rayista gacmahooda ku qabto qosankii haraa kuwii jeel ka geeyo ciidanka uu goobtaad maraysaanba guusha helaa dawada lafteedu waa dawad tayo leh oo wanaagsan oo jasaakallah aad bay u mahadsan yihiin qoliisu dhiibay insha allahu tacaala sidaas aanu ku shaqaynaynaa wax badanna way dhiman yihiin dawladda Puntland oo madaxweyne ka yahay Saciid Cabdullaahi oo Maxamed waxaa ka go'an ilaalinta xuduudaha Puntland oo ugu horeysa Sool iyo Sanaag iyo horumarinta dhaqaalaha iyo amniga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa sidoo kale General Cabdullaahi Cumar Cashuur iyo Colonel Fuad Warsame Seed Fuad Xanaano oo dawadan iyo qalabkan la wareegay ayaa ururka maaqir koosti uga mahad celiyay taakuladan ay ciidanka soo gaarsiiyeen halkan ciidanka ayaagii u deganaa Yubi dooda ciidanku fadhiyay iyagoo ka ilaalinaya cadawga ku soo duulay deegaanka dadka maalin walba la horta la garab taagan ciidanka heelka iyo taageerada nooc walba leh oo ka mid yahay kow ka yahay horseed maaqir koost waa uga mahad celinaynaa oo afar cisho ka hor noo keenay taakuladii raashinka noocyadiisa kala duwan ahayd maantana noo keenay maacuunkii daawadii iyo waxyaalihii kale oo baahida ahaa ciidanka horseed maaqir koost sideeda oo kale iyo qoliyihii kale oo maalmihii hore noo keenayay taakulada sidoodoo kale halo SSB oo kale ha looga kaco fadhiga oo ha loo soo taageero cudud iyo manfacba ciidanka halkan waxaan kala wareegnay maxaa Xasan Xaaji Maxamuud agabkan oo isugu jira wiciyood daawooyin iyo alaab la mid ah misna alaab kaalin muhiima noo galeysa weeye dawada oo kale horseed maakhir aad baan u hambalyeynanaa xaq baan ugu leenahay
وادتك يجي دلك الدفاع عنها لا شوف على واجب وواجب يكتبها لكن أنا أختار وين بيناتها عاد بانسو دوين يا دمانتود حسن اسمنا هذا حسن دقري تفيقي دعد دورة بودلان دقمة دا يوبي قبل كالسناي